kula duwan aksan ku soo dhawaada barnaamijkan xogta shine waan idin ku soo gudbino xogta ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo waliba warbixinada caalamka barnaamijkan xogta shine waxaan idin ku soo gudbin doonaa qodobada ay ka mid noqon doonaan dawladda Mareykanka ayaa muddo dheer ka bacdi waxa ay ku dhawaaqday in ay taageerayso soo celinta dib u soo laabashada ciidamada awoodda Soomaaliya sidoo kalena ay sheegtay in dawladda federaalka Soomaaliya guulo ay gaadhay aqalka sanadka Mareykanka oo xayiraad ku soo rogay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump dagaalka dhanka Iran iyo sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa xayiraadii uu Mareykanku saaray wadamada muslimiinta ah oo qarka u saaran in la laalo isla markaasina meesha laga saaro iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan idin soo gudbinaynaa barnaamijkan xogta shiine dawladda Mareykanka ayaa sheegtay toddobaadkan inay dib u bilaabayso taageeradii ay siin jirtay militariga Soomaaliya si gaar ah iyadoo ay sheegtay inay u taageerayso sidii argagixisada ay dagaal ula geli lahaayeen qoraal kooban oo ka soo baxay safaaradda Mareykanka Soomaaliya ayaa fayan u hadlay waxa uu sheegay in tallaabadan Mareykanku uu ku qaaday ay ka dambeysay kadib markii ay korotay kalsoonida Mareykanku uu ku qabaan hanaanka maamulka ee dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya afayanka oo hadlay safaaradda Mareykanka ayaa waxa uu sidoo kale ku baaqay in dowladda Soomaaliya inay mudnaanta koobaad siiso wax ka beddelka tayeynta iyo waliba kordhinta hay'adaha amniga si loo helo ciidamo Soomaaliyeed oo awood leh inay ammaanka dalkooda ay la wareegaan waxa uu sheegay Mareykanku inuu sii wadi doono kaalmada dhaqaale iyo dhinacyada kale ee uu siin jiray ciidanka Soomaaliya oo lagu taageerayo kaliya la dagaalanka argagixisada qoraalka ayaa u dambeyntii waxa lagu sheegay in dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay muhiim u tahay hirgelinta dowlad xoogan oo ammaanka hana qaadata isla markaasina Soomaaliya ka saarta dhibaatooyinka dowladda Mareykanka ayaa joojisay taageeradii ay siin jirtay ciidamada Soomaaliya gaar ahaan dhinaca cuntooyinka iyo saadka dowladda Soomaaliya sanadkii 2017 iyadoo sabab uga dhigtay walwal ay ka qabto musuqmaasuq baahsan oo ka dhex jiray dowladda Soomaaliya sida sheegtay warbaahinta ay soo saartay dowladda Mareykanka dowladda Mareykanka waxay sheegtay in ay isha ku haysay isbeddelada Soomaaliya isla markaasina ay si gaar ah ay ula shaqeynaysay dowladaha Soomaaliya sida istaraatiijiyadna ay hadda garowsan tahay in dowladda hadda jirta ay wax ka qabatay musuqmaasuqa iyo waliba sidoo kale sida ay sheegtay arrimaha ammaanka sida istaraatiijiyadna ay ku taageerayso in ay dowladda Soomaaliya ku taageerto dhanka ciidanka iyo waliba sidoo kale saadadka ay u baahan yihiin ciidamada militariga ee Soomaaliya sidoo kalena dowladda Mareykanku waxa ay cunuqabantay intii ka qaatay shirkadda Barakaat oo ka mid ahayd shirkado muddo ku dhow 20 sano Mareykanku uu cunuqabantay ku hayay Mareykanka ayaa ka qaaday shirkadani sida uu sheegay kadib dabagal dheer ay shirkadani ku jirtay isla markaasina ay Mareykanku hore cunuqabantay u saaray shirkadan barnaamijkan xogta shiine gudiga garsoorka aqalka Mareykanka ayaa arbacadii u codeeyay in la hor keeno sharciga sida ay sheegeen xayiraadda ee safarka Donald Trump oo ku bartilmaameedsaday dhowr dal oo muslimiin ah oo intooda badan ay sheegeen inay yihiin dad muslimiin ah isla markaasina madaxweynuhu wax ay xadidi doonaan soo rogidiisa xayiraadda mustaqbalka ee ku saleysan diinta sharcigan waxa uu ololeeyay qaar ka mid ah xildhibaanada Kongareska Mareykanka oo ay ka mid tahay xildhibaan Ilhan Cumar iyo qaar kale oo xildhibaan muslimiin ah oo ololeeyay in laga hortago dhammaanba sida ay sheegeen sharciga uu ku xadidayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump dalalka muslimiinta iyo waliba kuwa Afrikaanka ah waxaana golaan garsoorayaasha Mareykanka ay ku dhawaaqeen in sharcigani la horkeeno aysan taageerin sida ay sheegeen qodobadaasi xayiraadda lagu soo rogay kaasi oo la soo bandhigay xilli carab ahsan ay ka muujinayaan xayiraadani safarka Trump uu ka joojinayo dalalkan Kongareesku waxa uu qaaday talaabo aad u weyn isaga oo fariin u diray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo dadka muslimiinta iyo bulshooyinka kale ee midab kale oo ay sheegeen inuu ku soo rogay Trump cunuqabateyn hadda sharciga waxa uu gudbi doonaa gudiga waxayna sugayaan in uu si dhaqsale loogu gudbo aqalkaasi wixii isbeddela ee dheeri ah waxa ay sheegeen inay u baahan tahay in arrimaha sharciga noocan oo kale Mareykanka uu ka dhaqangelin waa inaan joojinaa mamnuuciddan oo aan ka hortagnaa madaxweynaha in ay isticmaalaan cunsuriyo ah darajadii ugu sareysay iyo kala qaybinta dadka iyagoo bartilmaameedsanaya dadka madowga ah iyo kuwa midab kale siday sheegeen sharciga waxaa lagu hortagayaa in la soo saaro iyagoo ay taageerayaan ku dhawaad 250 xubnood oo ka tirsan golaha Kongareska iyo boqolaal ka mid ah xuquuqda madaniga ah caqiidada
qaranka ee Mareykanka sida ay sheegeen iyo ururada bulshada rayidka ah oo ay sheegeen in ay tahay mid kala qaybinaysa arrintan bulshada Mareykanka waxay baabin doontaa xayiraad safarka waxayna ka hortagaysaa in uu madaxweynaha Mareykanka inuu joojiyo xannibaadda musuqmaasuqa ku saleysan ee uu ku qaadayo dad gaara muslimiinta oo ay sheegtay hay'adda xuquuqda madaniga ee Mareykanka ee fadhigoodu yahay Washington in ay bayaan ka soo saartay ku sheegtay in tobanaan kun oo muslimiin oo Mareykanka ah ay si xun ay ugala kulmeen qoysaskoodii xayiraadan dhibaatadan looma baahnaan nagamaysan dhigin dadka nabadgelyo la'aantaas beddelkeedana waxay sii kordhinaysaa ajendaha weyn ee Trump ee ah in la saaro muslimiinta iyo afrikaanka iyo soo galootiga kale in midab takoor lagu saaro Trump ayaa ku dhawaaqay xayiraadan ee wadamada muslimiinta u badan sanadkii 2017 isagoo aan wax digniin aan tirin maamulo kadib markii xafiiska uu la wareegay waxayna saameyn ku yeelatay dalal badan muslimiina oo ay horseeday sidaay sheegeen in garoomada diyaaradaha laga celiyo dad fiisayaal u haystay dalka Mareykanka kadib xukunadii ka soo baxay maxkamadda hoose waxay ku jabisay labada nuxur ee ugu horeeyay xayiraadda maxkamadda sare ayaa iyaduna 2017 waxay taageertay xayiraadaasi kaasoo loogu baaqay muwaadiniinta shan wadan oo muslimiina oo ay ku jiraan Iran, Libya, Soomaaliya, Syria iyo Yemen in xayiraada lagu soo rogay. Horaanti bishan iyo Trump waxa uu ballaariyay xayiraadiisa isagoo ku daray dal kale oo dheeri ay ka mid yihiin Eritrea, Myanmar, Nigeria, Sudan, Tanzania sida ay sheegeen. Wakiilka tirsan Dimuqraadiga ayaa Twitter-ka ku sheegay in xayiraada safarkan ay tahay sida ay sheegeen daqiiqad mugdi ah oo ku jirta taariikhda Mareykanka oo dejinaysa halbeegkii ugu sareeyay ee midab takoorka Mareykanka kasoo cusboonaaday. Diidmadani xayiraada sharci cusub ayaa waxay fursad u leedahay isla markaasi oo kulaha sanadku ay qafiifiyaan go'aanka Donald Trump. Xisbiga jamhuuriga iyo guddi garsoorayaasha ayaa arbacadii waxay ka doodeen sida ay sheegeen hindisaha sharciyadkan lagu xadiday wadamada muslimiinta waxayna sheegeen in la joojiyo dhammaan sharciyadan uu soo saaray Donald Trump in wax ku ool u tahay dadka Mareykanka oo ka hor imaanaysa midabta koorka. Barnaamijkan xogta shiine aqalka sanadka Mareykanka ayaa taageeray sharci Khamiista lahorkiyay si loo xadido awoodda madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee dagaalka lagu la jiro Iran isagoo canaantay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump kadib sida ay sheegeen weeraradii ay Mareykanku ku qaadeen sarkaal ka tirsan dalka Iran ee lagu dilay dalka Ciraaq. Qaraarkan ayaa looga gol lahaa xalinta awoodaha dagaalka taasoo u baahan doonta Trump inuu meesha ka saaro ciidamadiisa Mareykanka ee ku lug leh dagaalka ka dhanka Iran ee gobolka iyaga oo sheegay Kongareesku inay cadeynayaan in dagaalka ay siinayso awood. Golaha sanadka Mareykanka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ku canaantaan Trump sida ay sheegeen xasilinta xiisadda militariga ee kala dhaxaysa Iran kadib dilkii bishii hore loo geystay Qasim Suleiman iyadoo walaac laga muujinayo dilkii Suleimani iyo aargudasho weerarro Iran ay ku qaato ciidamada Mareykanka ee ku sugan Ciraaq. Sanadrada ayaa u codeeyay qaraar gaar ah oo u baahan doona Trump si uu u helo ogolaanshaha golaha ka hor inta uusan talaabo milatari oo dheeri ah qaadan iyadoo ay taageerayaan xisbiga dimuqraadiga oo taageero ka hela tiro badan oo Republicanka. Talaabada la sugayay ayaa ahayd digniin in loo diro Trump in aqalbiyada Kongareeska Mareykanka ay doonayaan inay ka fogaadaan dagaal la galo dalka Iran. Waxaa jira taageero xoog leh oo laba geesooda oo ku aadan soo jeedinta fudud ee qaranku uusan xilligan dagaal u ahayn isla markaasina dagaal uusan gali karin iyadoona cod loo qaaday Kongareeska. Sanadrada ayaa waxa ay sheegeen in arrintaas ay ka soo horjeedaan. Waxaana aqalka sanadku u sheegay haddii aan doonayno inaan go'aansano inaan dagaal galno waa inaan ku dhaqaaqnaa annagu oo ku salaynayna taxaddarka ayay sheegeen. Khilaafka Iran ayaa si dhaqso leh ugu kacay golaha Kongareeska ay arrintaas ka taxaddaray. Iran waxay ka jawaabtay dilkii Suleimani kadib weerareen laba saldhig oo Ciraaq ku yaalla oo ay leeyihiin ciidamada Mareykanku. Waxaana la sheegay in ay waxyeelo ka soo gaadhay boqolaal askari oo Mareykanka sida ku xusan xeerka awoodda dagaalka ee Mareykanka ee 1973-dii. Qaraarka golaha guurtidu waxa uu amar ku bixinayaa oo keliya saaridda ciidamada Mareykanka ee dagaalada ka dhanka Iran ee uusan sharciga Kongareesku meel marin. Trump ayaa ku hanjabay in diidmadaasi ay tahay mid ka badbaadin. Inta badan golaha jamhuuriga ayaa la filayay inay ka soo horjeedaan qaraarkan oo ay u arkaan mid dimuqraadi ah, dadaal lagu doonayay in lagu baahiyo fariin siyaasadeed sida ay sheegeen. Qaar ka tirsan xildhibaanada Kongareeska Mareykanka ayaa sheegay in ay haddii asxaabtayada ay rabaan in ay isbeddel dhab ah ay sameeyaan, tani maahan habka loo samayn karo. Laga soo bilaabo 2018-kii Trump waxa uu ku kacay olole cadaadis lagu saarayo Iran oo ka dhana dalka Iran.
تام أي برتي سكتوت رسالة أربعة دي إن قرارك قرار سنتك وقعميه سكحر يا إسلام كاسين لما عامل كإيران إسلام كان ويق دانو موقف كمريكان كقبلك هدي أي مهم تاعي بد بعد ده دلكين إن جورت المريكو أي سنو عدين حل كأود الدجال كإيران أيو شيء سكستها تي أقل ك سنت که مراکز یا وحشگی این مرنا اوسن اوجان دو نداگال حلگانی مراکز که اولگل دلک ایران و حین کو باقی این دمام بلوچوچیو فعلا دداگال کابور کرای کردن که مراکز که ایران سدکله وحی گذاهان داد به ممنوعین این اقل ک سنت که مراکز کو چوچینیو دمام بل عجال لغو تلگلای دنک امنی که وحی ک بحثن دداگال اوکوگل کرای دان ترام waxay sheegeen in xilligan uu ka faa'iideysanayo Donald Trump xilliga uu hadhay isla markaasina uu doonayo in dagaal weyn uu galiyo dalka Mareykanka sidaas daraadeed waxay sheegeen in marna aysan aqbali doonin dagaal weyn oo Mareykanka uu la galo dalka Iran sidoo kale waxay sheegeen in ay ka shaqeyn doonaan sida ay sheegeen in uu Mareykanka ku soo laabto dadaaladii halka diblomaasiyadeed ee lagu jihi lahaa dalka Iran barnaamijkan xogta sheene intaas ku soo gabagabeynayna inta qayb kale ku kulmi doonaan nabadgelyo